waxaad u jeedaan meeshan gadaashayda waxaa yaala 500 oo kartoon oo qamri ah nooca la yiraahdo signora Daniela oo ka mid whisky pure whisky ah ciidanka saldhigga booliiska dekedda magaalada Muqdisho ee hoggaanka ilaalinta canshuuraha oo ka hol jira howl maalmoodkeedii caadiga ahaa ayay 28-kii bishii Maarso waxay gacanta ku soo dhigeen agabkan oo dalka la soo gelin rabay. waxaa kaleeto la jira oo aad dhinaca kale iyadana arki doontaan oo hadda meesha aan ku gubaynaa 183 kartoon oo ay ku jirto xanjo dhacday. waxaa xusid mudan agabkaas wuxuu dalka soo galay 28-kii bishii Maarso waxuuna dhacayay 9-kii bishii Abriil, taasoo micneedu tahay 10 cisho gudahood soo dhicitaankiisa 10 cisho ka dhiman tahay ayaa dalka la soo geliyey. si shuruucda dalka u yaalla ay qabaanna 6 bilood ka yar haddii ay ka dhiman tahay shayga inuu dhacayo lama soo gelin karo dalka oo lama keeni karo lagamana ganacsan karo. agabkaas aan idiin sheegnay waa 500 oo kartoon oo qamri ah iyo 183 kartoon oo xanjo ah oo iyaduna dhacday. hawshaas waxaa qabtay saldhigga booliiska dekedda magaalada Muqdisho, hoggaanka ilaalinta canshuuraha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo waajib guud la wadaaga ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo waajibaadkiisu yihiin ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta. sidaasoo kale hoggaanka ilaalinta canshuuruhu wuxuu qaas u sii leeyahay dabagalka iyo ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha dalka iyo isla markaasna in aan waxyaaba sharciga lid ku ah dalka la soo gelinin. waxaa xusid mudan qamrigan u jeedaan 500 oo kartoon ah wuxuu ku soo aadiyey qofkii keensanayay ama ganacsadii ku talagalay dalka inuu yimaado bishii barakeysnayd ee Ramadaan. waxaa aqliga saliimka uu noo sheegay haddii 500 oo kartoon magaalada ay soo geli lahayd, hore waxaan u sheegnay in qamriga iyo daroogada iyo waxyaabaha maandooriyaha ay yihiin faktarka ugu weyn ee sabab u noqda amni darrada. waxaan aaminsanahay annaga taliska ciidanka booliiska Soomaaliya haddii 500 oo kartoon oo qamriga magaalada ay geli lahayd, amni darrada magaalada way sii kordhi lahayd. sabab weyn ayuu ka noqon lahaa qamrigani. intaa kadib waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo qamrigan oo 500 oo kartoon ah halkii kartoon waxaa ku jira 12 dhalo oo qamri ah. 12-kaas dhalo sida cadadka qiimeyntooda lagu sheegay dadkii khubarada u ahaa oo gacanta ku hayay waxay noo sheegeen in dhaladii ay ku fadhiso $130, taasoo 500 oo kartoon oo dhalo qamri ah oo kartoonkiiba 12 xabo ay ku jirto wuxuu noqon lahaa 6,000 oo dhalo oo qamri ah oo dhaladiiba ay tahay $130, waxay isku noqon lahayn $780,000. aqliga saliimka qofka ganacsada ahaa ee dalkan marxaladu ku jira loog yahay ee taageero dhan walba looga baahan yahay in maxaa la yiraahdaa ganacsigiisa iyo maalka ilaahay si uu u isticmaalo dhanka wanaagsan, qamri iyo $780,000 qofka khasaaray ee islamarkaasna aan sharaf iyo sumcad ummadda dhexdeeda ka lahayn isaga yaqaana meeshuu ka aadi lahaa. ganacsada kaleeto waxaan uga digaynaa har iyo habeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin ummadda ka ilaaliyaan waxyaabaha noocaasa iyo wixii la halmaana. mar kalean u sheegayaa ummadda in aan ganacsigooda iyo naftooda iyo maalkooda aysan ku khasaarinin waxyaabo aakhira iyo adduunba aan waxba u taraynin inay fidno iyo dhibaato kale sii horseedaan moogiyeen. shuruucda dalka u yaalana ay mamnuuceen. waa mahadsantihiin. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.